ay kari karaan dadka halloogi iyo halloodiibo samaroon ma qaadi karto waa kaba ka culus waa kaba ka waaweyn qalinkooduna si khaldan waxa kaaga daran aqoon baanu leenahay iyo waxaanay qorayaan warwaalmaadeyaal walaalayaal oo isba qorto aqoontii markaa waxay noqonaysaa aqoontii muuse fiixi bay noqonaysaa jaamacadii muuse fiixi inaad ka soo baxday bay noqonaysaa aqoontiinii inay feeg noqotay bay noqonaysaa marba haddii aqoontiinii ay garo weyday feelac idinku ma lihiina soomaali oo dhan baa leh hanti soomaaliyeed baa leh ninna kaaka intaa leh kaako ayaan la bixi karin dhul soomaaliyeed iyo bad soomaaliyeed iyo hawo soomaaliyeed soomaaliyeed oo intan ka liidata oo ka badowsan ayaa badda intaa leeg milili iyo masali iyo wixii la doonaba la sheegay oo ay ku diriimayeen oo ay gaari kari waayeen maanta waa aqoon la leeyahay oo wax la iska celin karayo abi axmedna wuxuu iska hadlaye ujeedadiisa ujeedo kalo ka duwan weeyaan alaleheeda iyo waqtigeeda hala gaaro laakiin mid baan ugu samaroon leahay laba xaalad idinku la kaalay horta marka ugu horeysa intaad saaqan ka baxdaan horta bal idinkiiyo ciise caqli wanaagsan la kaalay oo bakhan gariyaad ee isku haysataan iyo meeshan iyo hunanaadan ka iska daaya tan labaad war idinku midooba ya cafaan iyo habar cafaan iyo habar shaydaan iyo habar waxaan dad ka baxdaan hal reer baa tihiin waxa weeyaan situationkaad ku jirtaan meel culus baad ku jirtaan dhinacan ethoobiya idinka saaran dhinacan jabuuti baa idinka saaran dhinacan ciidamo culus baa idinka saaran marka waxa weeyaan inaad yani maskaxdiina aada karkaraysaan waxnii aadan karinna ha isku qaadine awalan waxaad wadaa isku qaadan sidii gobolkiina aad nabad uga dhalan lahaydeen u maamuli lahaydeen u hagaajisan lahaydeen taas ayaa micnaheedu tahay kan muuse biixina waqtigiisu waa dhammaaday dadka isaaqa ah ee fikirkoodu xalaasha yahay ee bijarka fog arkaya ee aragtida fog arkaya ayaga laftigoodu jaanis baa u soo baxay oo meelo ay ka neefsadaan ethoobiya may lahayn cunahana lagu degan yahay oo meel aanu ka neefsano ayaan u baahannahay oo degada nimanka isaaquna maanta soomaali weynka aaminsan ama aaminsan inay waxaan ahay iska soo dhammaatay meelo waxay heleen maanta meelo ay ka dhoofaan ka neefsadaan radiyadooda ka gudbiyaan ayay heleen oo ah khaatumo state marka khaatumo hawlo badan baa iyadana looga fadhiya oo sababta leahay dad badan baa imanaya magaalada siyaasado badan baa lagu karkarinaya xafiisyo badan baa laga furanaya taas weeyaan waana isbedelaysa oo waa la qubaa siday u socoto marka anigu intaasaan horeya muusena waxaan leeahay warnabayow muuse dalkan isaga ayaa leh maadaama intuu usoo banaan baxdeen aydin la hadli kari weydeen oo iminkana wuxuu idi odhan doonaa muuse oo sheekada lagu socdo waxa weeyaan laascaanood baa iga maqan hadday laascaanood maqan tahayna inagu doorasho ma geli karno doorashadu waxay noqonaysaa doorasho hal reer bay noqonaysaa marka maxaynu samaynaa intaynu laascaanood inaga maqan tahay waxaynu gelaynaa emergency baynu gelaynaa martial law baynu gelaynaa waxaynu gelaynaa emergency oo wadahadal iyo wax baynu gelaynaa marka waa cimri dheer noog tahay waa cimri dheer sheekadaasuu keenaya nimankii doorashaan rubna doorashaan rubnaana waxaa leenahay ayadana waxaa leenahay eg sideedaba siyaasaddu waxa weeye waa ilduuf fulayow ee guul ku dhoweyda maalintii la qaraacayay laascaanood inay kacaan bay ahayd inay surwaa gaaba soo xidhaan bay ahayd inay kacaan bay ahayd maanta waxay heli lahaayeen ujeedo ka duwan sidan laakiin wax kasta oo muuse sameeyey baan asturay oo ku raacay oo ku saboorgareeyey deadero aniguba sidaa muuse ayaan yeel lahaa markaan arka nin aan khaladkay iga celinayn oo iisacabatumaya warkani waxbaba maahabah lahay kani ka waa mid aad ku soconaysee ilaahu baa dhulkan culays ku reebay marka nimanka mucaaridka ahna walaahi toodii baa liidataa waa iska masaakiin weeyaan anu isbaba liiba dembiba xataa leeyihiinba waxa weeyaan waa dadkaa la leeyahay dhulkaa lagu miisaama ayuu baan u arkaaba
marka intaas aan ku soo gabagabeynaya dad kale oo walu sii dheera wajibaayti aad iyo aad badi salaamaya ma sha Allah taasina waa taa mid kale aan ku daraya waxa weeye aan maalintii dhaweeytay ninkan koranka ay u la hadlay gurguurtay wuxuu kala hadlay ciidamada la haysta saraakiishu waa sodon lix buu ka codsaday bal hadda ayaga lix ayuu ka codsadayo uu waxa laala waxa doonaysaan baan idin siinaya jimca mubaarak lixdaa ayuu soo daayay afar iyo labaatanka kale iyo maxaabiistii kale la haystay waxba igama gelin buu lix nin buu codsado waxaa haddaba dhibaatada idin haysataa iyo waxaana mudana leedihiin waa ninka saa u shaqaynaya sidaa ilaahay caqliga ha u daayay ee karkariya uu inoo sheegay ee uu yidhi ninkii baabi'iyey markay u socabtuma iyagaa ka sii xun ummaddana iyadaa ka sii xun ee ka qaban waayey ee baabi'iyey ee weydiin waayey war ragga iyagiimi maxaa ragga iyaga lagu haystaa ayaa weli u socabinaya kuwiibaa weliba dariskoodii ku sii duulay baadarkayseena balliga qurlugud ay fadhiyaan oo meel ay u socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona online raggoodiina lagu haystaa lasaano aanu intaa uga digayna oo weliba annaga noo haysta inaanu huwan la shaqaynayno oo dadka anagu aanu qabqabanayno ma garanaysaa halo halo asalaamu calaykum calaykum asalaam barakaat jimca mubaarak jimca mubaarak sudaan ummadda soomaaliyeed aad baan rabta kuu salaamaya waxaad ka warantaan doonaya inaad ka wacdigeliso dadka ciise iyo samaroon nin oday samaroonana waa taay weliba aqoonyahayna cid la ciirsana labada reer madaxa la isugu geliyey waan ognahay oo waxaan taariikhdu waxa weeye waa la ogyahay wixii lasoo maray horta jimca mubaarak jimca mubaarak abti wado iyo hambalyada ss khaatumo ayaad ka qayb galaysaa siinaya guusha gaadheen masha allah yaa u siyaadiyo aamiin anaguna waanu faraxsannahay waa bishii barakaysnayda octoobar maasha allah waa koob iyo labaatankii octoobar caawa haye waxa laga xusi doonaa koob iyo labaatanka octoobar ayaa laga xusi doonaa adduunyada waa markii ugu horreysay horta maanta waa sidaa sheegay jimcihii maanta qaarna farxad bay ku ciideen oo barxadii baa layskugu soo baxay qaarna salaati sahwi baa ku baxdaydigoodii baa jabayo oo ma ragcadba mise wallaba waxaynu tuganay salaati sahwi maantaasomaad gal annaguna farxad baanu ku tukanay waa garta oo qalbiga iyaga waa duduxaa naga soo hadday wallaahi farxad iyo maasha allah dadna way muraaradin lahaceen sax sidi waxa aabahood iyo hooyadood la dilay war waa dadkii sagaalka bilood ilaahay baa u hiliye madaaficda lana dhagcayay iyagoo sooman sax kala doorta kana naga daaya kana nagu soo ridaay lahaayeenbaan weli ka hayaamaad garan masaajidadii baa laga dumay oo iskuulladii baa laga dumay oo dhakhaatiirtii baa laga dumay oo sida israa'iil ay samaysaa hadda dabta israa'iil ay samayso war inuu dadkan waxaad sodhan sa ma isku diyaaneebaa sax war malihiinwallahi waan la yaabay manihiinabti waa bilaaqiyahoodi caabudaya dad dhakhaatiira waa tabtaasun bay ahayd dhan walbana laga xidhay soomaad karab laakiin ilaahay wakaa nasriga u soo bixiyey caawana farxad baa lagu ciidayaa koob iyo labaatankii octoobarna waa lagu xusi doonaa united nationkiina waabu ka hadlay ba xalay unta markiiba waa la gaarsiiyey markaa unt maanta waa qayb soomaaliya ka mid a united nationka xafiis ku yeelanaya amisoon baa imanaysa waxa weeye intii dhibatana ilaahay u dhaxariiso waa maalin jumca ilaahay intii ku duushayna ilaahay naarta ha geeyo xataa kuwa gada buursi uma ducaynayno laakiin waxaan la yaabay reerkan isaaq ee maxaabiista yadiina siiya maxaabiis baa naga xidhan sida falastiin sida israa'iiliyiinta kula boqol iyo labaatan baa lanaga haya laba kun baa lanaga qabtay israa'iil umaa maxaabiista dadka weydiisato laascaanood ka maqli maysid gada buursi ka maqli maysid gabooye ka maqli maysid dadkii meesha gooja hadda lagu qaqabtay reer walba way leeyihiine maxaa kuwan isaaquun horta keenay xataa kuwa isaaq ee hadlayaan kama hadlaano may dhahdaan maxaabiistii somalilan lagaka qabtay askartii lanagaka qabtay odhan maayeen reer hebel intaasaa laga hayaa jilibkaa intaasaa laga haya iyagun baa istirsada
والله ما تفسرنا عنه لاس عنه دو حنو لرأيب جباهيرتا كوشا قايستا انت محابيس انت ديسان ايسان دوكينا ديبو ديسان هسود دينينا حايستا كوشا قايا دوكي اي دميانو دن يا هسيد دينينا ولكن إلا اي سيدين ديسان دوكي اي دميان تاسواتا كان كلا عدلا دا حيكا حدل إيشي كده بورسي وادا دست دلعي وادا دو ولا لاو بقول كيلا سعاشن كده بورسي إيش هو دست دلعي. شو بقولنا وادا تجارو بس يلا ما دحنا إلا حسن قولت إلا إسماعيل عمر قال إلا كده بيجي مادة وانو حروسنا وشرع بيجي خان نضب كاس تدمير لقوة النورية وقاس كده هم تجار أدي سب ديري دبا كايكون هالكاسون بتجار تدمير خلاص تجي ملهم بدي يبي يكبر ما أباه ما له أي سوء تكتاجن نبم يدي لعكس يركاتو كنتو كنتو لوسو تورو أب مشارة ثاو كارل دهنا فايسر علي ورابع أكوبا كي خير شخص حقنا شريس كوي مادام بلي كمدله جدنا أورانا إسا كده بورسيو ساقو واشرا يا مجد تشرا بلي كمدله حروتي أسرم تكشرا لكن ما أردت كرام سيلعك ما حد لكرام فايسر على ورابع أدوك بربروان وقعد الله مركا حبشيد اللسينة يا 19% اللسينة يا لها بربرا حبشيد وحق قابط عبد السلام ياسينة وديك وينة هل كانت شوغان ما تنبق ليو يدي ما هي سيلعك الدونية تنانو سينة تمو ما يمعوك الشبان بربرا ما يقاتان هاي تاك الدونية ما قابط كرام بكله والله أو بالله أو تالله أدوك صومالي بدانو تحال الله Somali ma baan ku soconaa isagu haddu xalanka Soomaalida soo qaadanayo oo oranay Soomaali baan ma sida ay ma meel walba ay ugu hadlayaan ay ku soo noqorayaan waliba la dhaariyo ila dhaariyo inay Soomaaliyihi ka yeelmayna adigale taki badda u diiday umada Soomaaliye ba maanta kule oo tiliye man ka soo noqday u diiday ba maanta kule waa dhul Soomaaliyeed waa bad Soomaaliyeed goormay Soomaali noqday horta soo dadka Soomaaliyeed isuu afar murre ila maanta la dagaalamay qarniyo hore iyo dadka dawladda ban jirin afar murre yahay kada bursi oran murre yahay oo darisiin sabab kara isaaq Soomaali bu ku dhajida bal isaaq af siisay ku hadlayo af oran qaranaya kan xuduud ma lama laha Soomaalida dhulka ka booban oo ku leen halka Greece halka ugaayba ku aasan كل لا ولا قط فير بيا عاصي حبال بيا أنا جيت هذا الحبال شو كده برشكو عاصي كلام بحر كله كسر سارة من شرتو يا عاصي يا كو عاصي إسلامي هو كبي عاوي يودا كسر برونا هذا الحبال بحر كله واس هكذا كو عاصي مره ما يستنا أنا بوها لكن واحد يشك تام كده برش أورام ولا درسي هاي أو كده وح ولا درسي أورام oo dhigayden dulka inta leeg Soomaalida kale ilaa sawaxil iyo Kenya fiixeen bal isaaqan dadka dulkoodii oranaya halkana magaale halkana abaahay bari lugay halkana shaqo saax ba maray warabta waxaad ka hadashaa Soomaalida iyo Samaroon ka hadashay Ciise iyo Samaroon ka hadal isaaq iska daayo yaa Ciise iyo Samaroon dayna adarmay waxa la yaabanaa suldaan aniga la hadlay shoo yana ما يا عيسى يا وحيس أو عدل عرسلا سكويس ترديك يا عيسى وحندونا يا إناد إذاك يا عيسى ما اللي إسكت دجا النوى تين ملا وود الدقتين ما قرأنا صح أبتوارنا والله عيسى كلامه نوصل قوي وقاس كذرو وقاس كيجي هو نقابنا صح كأي ده هو نقابنا يا وارك اللي ما نسكن معه لكن دبا دخشنا يا دب ده تان قابل نواتها وحن دون ييناد عيسى الله هذا الشوق سمرون الله هذا الشوق واتهو ورياله دول كان إننا قاله هذين هو قامني أن يارفانون هاي
وأرتي الله ديو واس إلا حتى القولين دانو صعب كوتمين إلا إيو إسماعيلو مرقين إسماعيلو مرقين شلب كان عيبا تلاي سمعت كرم صح وحوه يدول عنو استرلين بيبكو كالتاك مينو لكن إنا حتى إلا ينب تانا كوة جيرو وبدي كالون تاني دي دي وانو سومالي ما كتبنو أنجار سومالي وحلي دا مدول بانا أنا بطبان محاي وارم تبكي بانا وسومالي بانا حبي ساقلة يا مات سومالي بانا حي ها أمام مقبلين تيسا وصمي سري برعية هركيسية بربراء سكي وطالة واوكي صح لكن أوضل يسلل ما صحب القاضي كران صح دانا حي يقرب كران صح عبدي شانسكي وردولة دي سومالي بانا چلو سمي حبشك حسن صح والله سفيرك إتوبيا وچوغا وطخري وانيقر بورسيا صح وإتوبيا نسالت إسو إتوبيا واي وحول بوان خوض حضب صح سمام كران دمبلي لكنا إذا كوا وهو حابا ونو عبسي ونو حي عمر يبعد الشيء واي هو قبلني هو قرح مدني إذا كذا برسي مو قرسي صح بلي لك هو إذا كوا وهو والله واي تاريخني ودن بانو حينا واي قرت وانا نكيني نا صح ما داما ملي لكو يدي عرور تانا وهو حابا دي ستونا صح فالي بانو خلانا صح سومالنا والله تشنينا دولة دا سومالي دا حمر توتنا والله تشنينا صح وأنا أقول لك أنا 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 أقول قلبك عدك ته ما أقان مالك أوحان لي عيسى إيا السمرونو دول كان إذن كايلهي إذن كوابورا حسي يشيد إذن كور ريرا وح أمدي وضالي ضحي لما قلي كرتان دين إيه سومالي سومالي يا يقال قبوية لدك عدك استهل لدك تواصدا ما شاء الله مالك أوحان لي وبالهورتة تشدا إساقنا وحن لاي وارتين نخطة شادتين أو سمرون يا عيسى كبحة بدهود أو أمدان اسكندر إيسان إذن كيبا اسكندرته أو إساق با اسكندرته أو أد أخته أو إب علي ساهد اسكوهيستا أو ميل والبا اسكوهيستا إلهي انت تكيابتها أو أد الشهادته فراها كلابحة نمكن عيسى يا سمرون وحن لاي شايدانك انت اسكنارتها وح الله لو اسكوهيستا المجري digan keen wax allaale meesha wax uga soo helaysa ah wax ku noqonaysa idinkoo gamaysa ista ismaamulo salaam aleekum aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh suldaan dubbe aad baan ku salaamay yaarti waxa aan waa ku salaamay Soomaalida ku jirta aaladeedana waa salaamay ma sha Allah ninka saaxiibka kulan walaalkay samaran waa salaamay sax boqor tiira waa salaamay salaanka bacad ما توا مالين جمعها ما شاء الله جمعة مبارك ومالين فرحان لا هيبة فرحان ده مدرسة نسيي ومالين تعلي سعد في دفتر ليون مقبولة مركب واحد هرتهم بليننا خاتمه استوي وما بليو كده بلدي بيسمح قبل ده لي أيام قرطة هم بليننا ما شاء الله هم بليو هم بليو aan bariyaleen halkaaba ka soo bilaabay inta kale waxa ku xisinaya buqarkii aan dhigisinaya hadan hore ha buqor ku soo fiican ayaanan oo dhamaan lahayn buqoran haa baa inda deewu ku jiray imi halkaan ugu jiray halkaan ugu jiray ha sidii aan buu halay wariyaha wareysanayay een anuu dhowr dhowr arimad baan marti buqorka aan marti sidii aan ugu soo caay sax wuxuu muuse bixiyo habar jicla ka xisho naga ma xisho oo sida naga xisho sax ku waa hadal nimay way wuxuu yiri
إنا كاينو سقالي وطبعاً دقالبا نجلسون كتبنا وهاكي ونجدوك صح وقح كروي إمسان لقد نطيع إمسان ديشين مركي لرعن موتا وما هو فرحوه الوحد انطيع وانا نوها وطعقو فرحا مجد سئي بك وانا قوقان مكشقي وحانيها ويجيبوي صح طبعاً وحي كفار عنده وحيد انطيع وحي كغارتها وحاقو دليل وحاقو دليل الكفار هو قرت وحن كلو وحن كلو عندونا يابتينات وحن دونا يا كلو ينات كدر تو سراكي سراكيش الله هيستوى صدق له اللي حبوا عتصدق إنا بيحي إنتوا الله هذلي